سقال إيه طبعاً محبوس أو برعت بدأت سوماليا أو كحنا مدو حبس جوين مقالات هرجيسة كواسي هرو لوجو حكومة جسيرة السيشاليس لونس وريتشي سوماليا وحنا حبس جوين سوماليا كتران مدو ينود حيا سيدات سنادات إلا هي سقال سنادات لوان أيانو ومدحونها سوماليا موسى بيه عبدي محبس تاسيو في دي عفيس محبس تاسي أيات دمانت القصو كدا مامور قبلات كجل مدو سوماليا مدحكت سن حكومة سوماليا ayaa ku sii sabootiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxaana kamid ah madaxda Soomaaliland ee sii sabootiyey maxaabistaasi Cabdi Waahid Cabdi Qaadir Cabdiraxmaan la taliya arimaha bulshada ee madaxweynaha Soomaaliland iyo taliye ku xigeenka ciidamada asluubta Soomaaliland Hassan Cali Dheere maanta waxaan taaganahay madaarka Ciyaar International Airport magaalada Hargeysa halkaas aan ku sii sabootiyeyno maxaabistii madaxweynuhu caafiyay reer Galmudug iyadoo ay sidoo kale joogan oo ay u yimaadeen inay sii kaxeeyaan maxabiista odayaasha reer Muqdisho ugu horeeyo gudoomiye maxamed xasan haadi iyo odayaasha kale la socday ee sultan mustafa maxamuud awseed runtii qiimo iyo sharaf bay noo tahay maanta in cafiska madaxweynuhu iyadoo la fulinayo ana maanta halkan ku sii aanba bixino waxaan u mahadcelinayna madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudan muuse biixi cabdi oo gartay dhalinyarada Soomaaliyeed ee muddada xabsiyada ku jirtay laga soo wariyay specialist ee burcadnimada ku aadaysna inuu cafis u fidiyay qiimo iyo sharaf gaar ah runtii noo tahay waana waxa aad u qurux badan oo u qiimo badan madaxweynuhu go'aanka uu qaatay ee odayaasha yimi iyaguna soo xilqaameen si gaar ah ugu mahadcelinayna odayaashana maxalliga madaxweynaha soo salaameen oo ay sarkeen isaga iyo dawladdiisa marka halkan aan maanta ku sugootiyeena waxa sharaf weyn ii ah maanta oo ah maalin jimca ah inaan ku wareejiyo odayaashii iyo waxgaradkii iyo uqaashii ka tibi Muqdisho oo uu hoggaaminayo Sultan Mustafa maxaabiistii shiishaliis laga soo wareejiyey oo cafiska u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi kuwaasoo aanu haynay muddo 10 sano ah maxaabiista waa aragtaan iyagoo yaryar baan loo keeno dhalinyaro ah dhaqan celin baanu ku samaynay qaar badan baa farsamooyin bartay waa wada xaafid alqur'aan imika waa ragga aragtaan quruxdooda tacab badan baa naga baxay haddaanu nahay ciidan asluubaan ahaan maanta nin waliba farsamo uu ku shaqaysto oo waddankiisii markuu ku noqdo gobolkiisii uu ku shaqaysto maanta wuu leeyahay farsamo uu ku shaqaysta maanta nin waliba waaley waxaan aad ugu faraxsanahay in xurriyadiini madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya dii soo celiyay geesta kale maxaabiista ayaa waxay ka hadleen qaabkii loola dhaqmay muddadii ay ku jireen xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhammaan salaadiinta odayaasha suldaanada caaqilada inta halkan joogta waxaan kaloo mahad ballaaran oo farxad leh u dirayaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo aan leenahay hambaliyo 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 madaxweyne waan kaaga mahadcelinaynaa farxadda reynreynta kalgacalka rajada iyo xurriyadda aad noo muujiday iyo sida geesinimada leh aad xariggeenna iyo mustaqbalkeenna waddan batay waxaan ku leenahay hambaliyo waa kuu mahadcelinaynaa waa kuu ducaynaynaa adiga xukuumaddaada dowladdaada iyo dhammaan shacabka reer Soomaaliland waxaan leenahay hambalyo gudoomiyaha madaxda dhaqanka ee Muqdisho Maxamed Xasan Xaad oo isaga iyo madax kale oo dhinaca dhaqanka ay la socdeen una yimaadeen arintani Hargeysa ayaa waxay madaxweynaha Soomaaliland uga mahadceliyeen cafiska uu fidiyey maxaabistaasi waliba waxay si gaar ah uga mahadceliyeen caasimadda wahabnimada ee xalay ahaa ugu sameeyay aqalka madaxtooyada Soomaaliland gudoomiyaha madaxda dhaqanka ee Muqdisho Maxamed Xasan Xaad oo ka hadlaya ayaa waxa uu riday waxaan halkan waxaan joognaa airportka Hargeysa ama Soomaaliland waxaan halkan kula wareegnay oo inagu wareejiyeen dowladda Soomaaliland oo horkacayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maxaabiistirdoodu la agtahay 19 maxbuus runtii waan uga mahadcelinay maxaabiistaasoo muddo dheer ku jirtay xabsiga Hargeysa ka horna laga soo wareejiyey jasiiradahaas Seychelles iyo meelahaas marka in maxaabiistaas ay nagu soo wareejiyeen dowladda Soomaaliland oo madaxweynuhu horkacayo
أدن وجم هاد عليه هنا حالا إنتنا ساعة ساعة نمرت وجم هاد علينا متحوينها يحكومة ديسة وليس وسير هذا إيه رمان ملاحظة السومال لان إيه شعب كذا به مركب بحال لان إلهي ما هذا كجارته رنت وحي تهاي أرين تاريخي أه ورنت سامين كيارة دانتا ومدة السومالية ميري جوك تبع ده ساس دلني يرضى أه وأدوش الدين ودائر تاه إن ماركتي مستقبل كوده ولحد كده بيا أنا يعني هل كاسكو بيرد روبين oo ay u faa'iideeyay naftooda iyo eelkooda ayuu gartay madaxweynuhu marka talaabadaas hor u kacay oo ku dhiiray waa uga mahadcelinayna waxa sida odayaashan la qabnaa mahadcelinta madaxweynaha iyo dawladda Soomaaliland sida ay ugu dhiireen maadaama muddo badan ay ragan xidnaayeen xukuumado badanna ay soo mareen runtii madaxweynuhu ku dhiiray inuu isagoo sharciga u eegaya u cafiyo maxabiistan oo uga mahadcelinayna odayaasha iyaguna is soo xilqaamay oo naga aqbalay codsigii inay yimaadaan maxabiistan la wareegaan oo kaxeeyaan ayagana waan u mahadcelinayna dhalinyarada maxabiistan oo u dardaarmayna in qaladkii hore ka dhacayna ilaawaan muddada ay xidnaayeen inay u noqoto cibr qaadasho insha Allah ilaahay ayaa mahad iskale waxaan joognaa airport-ka Hargeysa waxaan rabnaa shacabka Soomaaliland inaan uga mahadcelino maxabiistan aan maantay airport-ka aan ka wada duulayno siinayntii iyo cafintii madaxweynaha uu cafiyay aan la soo koobi karin iyo duco iyo xushmad iyo xariir iyo warbixin aan u geynayno galmudug iyo hawiye dhamaantiis meel kasta uu joogaba na shacabka kala duwan ee aan matalayno maanta ayaan u gudbinaynaa Xamse Jaamac Xuseen Xamse Woowo Star TV Hargeysa.